insafi. Ramadan Mubarak. Ramadan Mubarak لكل مسلم شهر لذيذ فيها ينزل القرآن Happy Ramadan صبح ونعكسن قلب ونعكسن هبين ونعكسن قرابي أحزاب kusoo dhawaada Kawawa Food Channel Ramadan Kareem adduunka meel kasta aad kala joogtaan waxaan rabaa habka aan u diyaarsado soupka in aan idin tuso halkan waxaan ku jarjartay hal xabo oo ah leeks waa xabad karoota ah waa afar xabo oo bataati ah waa hal xabo oo basal ah iyo labo cad oo chicken breast ah kulli waan nadiifiyay waan dhaqay hal mar ayaan digsiga ku shubanayaa ilaah duur raali ku noqdo kadibna biyo ayaan ku soo shubayaa waan soo saarnaa aan maleynayaa biyaha qiyaastana waa kaasaa in yar qudaarta inay ka kormarto ayaan rabaa intuu inoo sii karaayo waan ku sii shidanaynaa dabka waana daruurayaa daah duuqaali ka noqdo waxaan kaloo halkan aan ku qasanaynaa insha allah waa nus kiilo hilbaha lo'da oo shiidan ayaan ku gedisanaynaa waad ujeediina umaleynayaa xabad ukun oon jaallaha keliya aan ka rabo cadaanka waan daadinayaa waa jaallaha keliya oo ukun ah waxaan kaloo ku darayaa ilaa hadduu raali ka noqdo xafiskeenni inoo shiidnaa waa hal xabo ah oo qiyaasta adiga waa qaatada bariiska aan ku cunna qiyaasteeda bata aniga qorigaan ayaan ku qaadanayaa waa intaas waxaan kaloo ku darayaa hal xabo basal oon aad u yaryareeyey ilaa hadduu raali ka noqdo waxaan kaloo ku darayaa maaji waa little maajigaanna oo ah one tablespoon qaadada aan bariiska ku cuno u dhiganta waxaan kaloo ku darayaa gran masala oo 1 teaspoon ah qiyaasta waa qaadadaas waa 1 teaspoon oo hal qaada ah waxaan kaloo ku darayaa hal qaado oo ah tanduri masala caagadaha aniga ayaa ku shubtay oo ah 1 teaspoon qiyaastii haddoo kale ah waxaan kaloo ku darayaa ilaa hadduu raali ka noqdo crushed chili waa spaceka jajaban ee qallalan dryga ah oo isna 1 teaspoon ah waxaan kaloo ku darayaa cumin shiidan oo balbarka ah oo isna ah 1 teaspoon waxaan kaloo ku darayaa ilaa hadduu raali ka noqdo mixed herbalkaas uu ku carfinaayo isna test uu yeelaayo oo 1 teaspoon ah waxaan kaloo ku darayaa cusbo oo iyadana ah 1 teaspoon qiyaasta ah
waxaan ku darayaa caleenta iyo jarjarnaad kardamoonka. Waxaan kaloo ku darayaa halkan waxaa iigu shiidan liin dhanaanta cagaaran, fresh ginger iyo turmeric oon isku shiiday waaye. Qaadada bariiska aan ku cunaa ku darayaa waa 1 tablespoon. Taste ayuu u yeelayaa. Waxaan kaloo ku darayaa grana patano parmesana. Teaspoon ayaan ku darayaa ilaa hadduu raalli ka noqdo. Intaas ayaan isku qaseenaa. Kadib markaan si fiican isugu qaso waxaan gelinaynaa talaagada ilaa hadduu raalli ka noqdo. Waxaan kaloo ku darayaa tuunta shiidan iyadana. Tuun shiidan 1 teaspoon ah. Intaas ayaan isu qaseenaa insha allah. Markaan si fiican iskugu qaso talaagada ayaan gelinayaa. Jinjirta iyo liinta dhanaanka ah ee aan isku shiitay aad ayuu ugu macaanyaa markaa hidbaha aad ku qastid. Waa uu ka dhadhamayaa, dhadhan taste macaan ayuu u yeelayaa. Hadaad doontid tumuriga ku dari kartaa, ba tumurigeyga jaa wuxuu ku shiidan yahay aniga liinta dhanaanka ah iyo jinjirka freshka ah ee dhalada iigu diyaarsan. Fiican ayaan isku dhex gelinayaa ilaa hadduu raalli ka noqdo. Kadib saacad camal ayaan frijeerka ku haynayaa si uu sabooraha amba carafta amba dhadhanka uu gudaha uga galo. Waan daboolayaa hadda. Maxaan soconayaa u maleynayaa. Inta uu talaagada inoogu sii jiro khudaarteenni ayaan samaysanaynaa insha allah. Talaagada ayaan gelinayaa muddo saacad ah si sabooraha iyo dhadhanka iyo kulli u gudaha uga galay hilbahaas. Waan isku soo laaban doonaa qaraabo. Waan isku soo laabtay. Hilibkii frijeerka ayaan geliyay, saacad waa inuu ku jiraa. Marka khudaarteenni ayaan diyaarsanaynaa. Halkan waxaa diyaar noogu ah 1 xabo oo bataatiyo guduudan ah, sweet potato. Waxaa halkan diyaar noogu ah 300 gram oo mushroom ah. Waxaa halkan diyaar inooga ah
لبابقيلاتن جرام أو أح green beans مشروم كوحان ربع مركان دلعه إن هالشيء ده أصص نبضن لعن في الفيشي سي ماجي سي وياله سه البهس عن صص عن أقدر يكون لوجو إن كرو مركان إنت صون نظيفي أيام سكسل لابني أنا قرابه سكين واقصا وإنه كركرويا ولي مركان طبعاً كرزايا والي مدنان يو توموريك يو تشينجر فريش ون اسكو شيذي و قادة بريسك اوليغان توا 1 تابل سبون وحان كلو كرزايا ماجي و 1 تي سبون ربع تيتر على النخبة عن كرزايا وحير و تستين هاس أسبوع وحال حريقين حال حريقين لابو وقياس تاس انت اسمك يسكو كركرتو عرف سكامينا كما مقنع انو شيدنا و 1 تابل سبون و بحك استو عرف سو ان اسكو شيدتي و سيدنا و بصل و و كبسر و بربروني انت اسمك مركا يسكو كيسو كركرتو وأنشيدا يا chicken كانوا وعندري رينا يا كذب ضب كان أقابينا يا وحان كدرا يا وكير جاس عبر كيس ويا هل فريق أفر أو أه لينتيك يا مركز ضب كو أيا كديجا يا إلى دورة على كان نضو هل كان وحا يهوديار أ champions كني أما مشهور كني أنذي فيون جرجري سلايس عن كديجاي يو green beans كني أنذي فيو أفف كنا عن كجري أصل السعناء عملنا يا هذا مكوا حنصارنا إن إلى الدورة اللي كان نقضه بأركاني أنصداس عن وجرجري بيان كسارا يا ماجي يسبان ويلا يا يعرفس دك كان سارا يا مكوا بسلاده وانجذبنا يا قدر يا جلس عندهم تام بالغرطة أنصار أو هنوكا يقلو أيام قصاري ناجي أيام قدرايا وأه 1 تابل سبون حنقلو قدرايا أسبوع الحريقين لابو قياستا سداس أي كلنا تهاي السجنة أسكو سكر كرو دب أيام سكو سو لابن دونا قرابي أحساب حتى سكيني وديار وانشيدا يا وشي كلو إيغو لمن أيام ربا إنو كدرو chicken kawan kasaraya laakiin mar rabaa inaan shiido chicken ku xan rabaa in aan baadadan aan ku jajabiyo si uu uga muuqan karo soobka gudhiisa marka hadda waan shiidayaa Thank you.
شيدين مركا حتى chicken كي أيام جبجبين أيام ومرة بينا نشيد chicken كي إن وكم قل أيام بدن مرة وقصص أيام جبجبين أيام ودو جدين وقت جينا قالي أنا مرة بينا نقوليه ونسكسو الله بنينا أرابي أحساب سوكيني واشيزي واكاسا وغارتي وكلي وايوحان مركة ديقاق السيلاس أيام وجو جبية حدا وانكو درايا إلا دورا عليك النبضة وأنا أقول لك أن أنا أكرسن تاي وأنا أقول لك أن أنا أقدر كوكاس أو لنتيكيا وأنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا وكاساوا صوبنا في حد وان كو درايا لينتي كي دو دقه ما باهنا نمبر كوات اي كو كريسا الى تورالي كنغدو نمبر كو ايام كدي دبكا اومي تراسي كو كريسا الى تورالي كنغدو سو حتى وحان كو درايا ان شاء الله حلقه او برا تست آد ومعان أيها لنيسا أكلو كدرايا دبل كريم ميلغاس وهيبي ميلك تست آد ومعان أيها لنيسا كمان أبضينا أنه هلقاتو ستح قاطو السنة هلا برو بيو سب آد ومحن بدن اياك السوق حايا ماشاس طبق واكو صوت اوح والبواء نوكر سينهين هدا لنتيه كيدنا دبضن اموبها نسان اذين شيغي قضارتي ايجيكين كان وابد اوبيدين وقتي غان ساري وحاكلية اوكالي من هدا فلفل شنا ما في عنا أنا قضية نتاس عمل أيام وفلا إلى دورة لك النظر هلا بروبي أت يا أتي أم عانتهي وأنا فيتامين صرنا أيام كيليسا door no aya youtube channel kayga ku jirto oo siyaabo kala duwan aan soo ku sameeyay hadii aad rabto meesha ayaad ka arki kartaan number kana waa ko illa hadoo iska saarna kara وحكرك وكلمن ملحمة
وقتكاس أيو كرايا إن شاء الله. مركها ديرتان دين عكلا أيان آدينا إن شاء الله. سأن خضار تاني أن أشيل أنه يبان أن أحر حرصة عطها دواء وجراء تلاقى تفسو سارايا قرابي حسابة وأن تكسو اللاطي نلقى أن نوشر بالهرطة يلبيه ساعد وإنه وجرين تلاقى دعب فريجير كان بصار بالتفاني قريهان أيان روائن أن كنت مدو قاد أي أولير أيان أنا سان أقاب صدي قريهان مركا فورنا ده داق لسيد أدون بيو كوليجين way gubanayaan qoriga uu gubanaya marka 15 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo ayaan ku dhaafayaa biyahaas marka saacadda ayaan geysaneena ilaa haddu raali ka noqdo 30 daqiiqo markay noo yarto ilaa ayaan ku mudmudeyna insha Allah halkan ayaan rabaa in aan ku safana waan isku soo laabaneena qaraabi ahsaab hadda marka waxaan sameeyneena bataatigeeni uu noo kirsan yahay biyahan ka miiraaya habka aan u sameynayo ayaan idin la wadaagi doonaa ilaah duraali ka noqdo horta biyaha ayaan ka soo qaadinayaa soo daadiyay halkan ayaan ku soo xishanayaa digsiisa ayaan ku xishanaynaa ila dooraali ka noqdo waxaan ku darayaa qaaddo buura dartid waad kaga badsan kartaa dartid waad ka yareyn kartaa waa hal qaaddo buura waxaan kaloo ku darayaa wax yar oo filfil ah waxaan kaloo ku darayaa maaji oo ah alxariibin wan hal tiispuun oo maaji ah testigaa saan ka rabnaa kulley hadda ayaan ku kariyay saad ula socotiin waxaan kaloo ku darayaa insha allah garlic powder oo ah hal xariiqin labo intaas ayaan isku jijibineynaa insha allah caggaas ayaan ku jijibinayaa waxaan ka rabaa buray bataata camal waan jijibinayaa hilibka ayaa gees laga saarinayaa insha allah wuu karsan yahay oo laguma dhibtoonayo jajabiskiisa waa diyaar sidaas ayuu ku soo baxay hilibka ayaa gees laga saaran doonaa ilaah haduu raali ka noqdo isagana marka hadda waxaan samaysanaynaa hilbaheenni ilaah duraali ka noqdo mar alla markay saxadaas inoo yeerto hilbaha ayaan rabaa in aan sameeyo saxadda 10 daqiiqo kadib way inoo yeeraysaa insha allah waan isku soo laabanaynaa qaraabi xisaab nus saaci waa ii dhammaaday markii saacaddu way ii yeertay qoryaha biyaha ayaan ku dhigay 15 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo laakiin aniga 30 daqiiqo ayaan ku hayay sababtoo ah oven-ka markaan geliyo ma gubanayo qoriga soo hadda biyahan ka daadinayaa halkan ayaan ku diyaarsanayaa
halkan ayaan rabaa inaan saar saaray ilbaxna marka biyo ayaan hoos ku shubayaa badeelahan hoostiisa si dufanka ilbaxa ka baxo ay ugu dhacaan halkaas inkastoo hilibka uu yahay jiir ah haddana qasab waa ka imaan kartaa ooliyadana ma rabno أنا مكة حتى قريه أيام في صفا يا إن شاء الله في البهني وينوكنا سداس أيام سوق وصايا مركهرة سأن way soo ka qabsamaan kadib ushi ayaan saas u dhex gelinayaa dhex bartanka soo waan ku qabanayaa anigoo oo gudaha usha ka geynaya waa aad ayay u fududahay soo hilbaha khafiif ayaan u dheereynayaa si hilibka ilaa gudaha uu u gaaro uu u bislaado waa ujeedin umaleynayaa إن شاء الله وحن رجينا إنا بجعلان دونتان إلا يقر أيان كينينا waxaan gudoodiyaa ayaga dambe grill camal awada waa xun tahay banaanka ku soo duubi kari barbecue-ga soo halkan ayaan ku diyaarsanaynaa ilaah duu raalli ka noqdo waa ujeedin sidaas ayuu ku soo baxay marka ooliyo ayaan marinayaa birta marka hore sidaas ayaan ooliyo u marinayaa si uu biyo ugu dhegdhegin mid kasta saas ayaan u saarayaa marka qaraabo waan isku soo laabanaynaa markaan wada diyaariyo sababtoo ama rabo inaan waqtigiina qaaliga ah aan dhumiyo qaraabi axsaabba hilbihii sidaas ayaan u diyaarsaday marka hadda ovenka ayaan gelinayaa ovenka kor iyo hoos ayaan ka dhigay iyo 200 centigrade kulaylkana hoos biyo ayaan dhigay si dufanka halkaas ay ugu dhacaan inkastoo hilibka uu ahayn saadle halkaas ayaan uga baxay hilbihii marka hadda waxaan shiilanaynaa khudaarteenni hadduu ilaahay raalli ka noqdo kaamirada xagga ayaan u wareegsanaynaa insha allah ilbaha intaan way soo xartay talaagada ayaan gelinayaa birto kale ayaan samayn karaa hadduu ilaahay raalli ka noqdo soo halkan hadda waxaa ku shubanayaa olio 1 tablespoon ah waa extra virgin olive oil saliid badanna ma rabo inaan ku sameeyo afiskeenii noo shidna ayaan ku darsanaynaa insha allah Thank you.
ayaan hormarinaya ang ba, mushroom ka, ang basat, utakanan. Kadib waan shiidaya sidaan horey kuugu sheegay oo waxaan ka dhigayaa sos oo lagu cuno hilibkaas iyo bariiska. Nah itu demikian uang little ka, uang adik kakak dengan yang lain dah tua lihat nukro. Hal hari ini lalu uang adik kakak tu rasul dengan ka, umaja. Angkau lu kuderaya, seperti. Uang hal hari ini apa aja kan? Adik kasa. Yo wah yo ro ke tela. Yo tela ada kiaan es ya. Itu se sempre wah wah tes ke ayu iye ni sa itu. Makan makan itu silo itu gigi ayam itu solangan yang nak ilah tu kali kan makhluk. Qarabi ahsan waxaan idin ku soo laabtay marka hadda waan shiidayaa halkan ayaan rabaa inaan ku shiido mushroomka si aan uga dhigo sooska hilibka lagu cuni lahaa. Bardaayda ma dhaqaayi green beans kan rabaa inaan ku shiilo. Kan kasoo baxayo soos aad u dhadhan macaan oo hilibka in lagu cunana ku macaan. Dhadhankiisi wuu wataa, dhadhan kale kuma dareena hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Soosta abritaawdaaba dhadhankii leh. Tas ayam sushi dengan Abdullah Herali kan betul. Akhir objek antara ayam kuswaya. Sebut amar ramai ibu biar biar ada yang nak tu.
marka halkaan ayaan waxa ku saarnaaya hal xariiqin laba waa biyo qabow ilaaha duraali ka noqdo dab gaaban waa ka dhigaaya sababtoo ah corn flour kan rabaa inaan ku qasto waxyar waa hal xariiqin laba qaadada aan rabay inaan ku qiyaastano flour-ku waa xalwada kuu lagu sameyn jiray dad aniga toos ayaan ka dhigaayaa waan isku qasaayaa horta suus igaga yeelan عرفت واد يا بتاع والله دبك هو لبو دبك كما ديريني سي aan sil xalaan ka dhigaayaa sababtaa soos oo rasiin ayaa la rabaa inuu ka soo baxo halkaas waan isla soconaya umaleynayaa qaraabo waxaan rajaynayaa in aad jeclaan doontaan dhadhankiisi kulli wuu wataa filfishi carfiskii aan ku shiiday kulli waad la socoteen oo uma baahna carfis kale iyo cusbo kale iyo maaji kale iyo olredi wuuna karsan yahay mushroomka amba championka saa u taqaanaan sidaas ayuu kusoo baxay kareemkaas ayaa la rabaa inuu noqdo hilbaha ayaa kor loogaga shubanayaa markaas yaa soo hadda waxaan samaysanaynaa marka green beans-ki ayaan shiilayaa hilbihiin hoos ayay nagu jiraan kaamirada ayaan dhinacaas u wareegsanaynaa hadduu ilaahay raalli ka noqdo dabkeenni wuu noo shidan yahay kan waa inoo diyaar hooleyada markeen ma dhaqin birtaawadii waa champiyoonka amba mushroomka aan ku kariyay hooleyo kale uma baahni aladeenti midsikotaan rabaa inaan ka dhigo waa green beans oon rabo midsikota inaan ka dhigo ma rabo inuu iga jilco markii hadduu jilco vitaminska dhan ayaa ka baxaaya sidaad ka warhaysaan yar oo ool yaan ku darayaa dhadhanka jaam meeshaasaan ka wataa oo birtii ayaa weli dhadhankii ku jiraa ma ku darayo cusbo kale wax yar oo filfil unbaan ku darayaa haddii ilaahay raalli ka noqdo iyo wax yaroo garlic ah powder testo un banca rava con un bodinello io un guajiro per quella that's it
قرابي حساب وكان رجينا يا إناس تعلان دونتان أدنكم يا الكسوة أتكل جوكتان وحان إجل لي يا كوارا حاسمات من غير عذاب السوبا رمضان تان رمضان سيدك لإلهي أنه النبضة أن الجارسي إن شاء الله إلهي وإنت حنون سمعافي إنت حاسمات تقبتان وزيادي إلهي وإنت دفن لبكات بشر رمضان فضلي هذا هي أيام قد بولا أيام وأسكو سوالا بني هنا مركز جرين جينس كوابيا مرة بإمو جل أو نتسكو تأسو عن ربا من أنك تجيو مركو أنت منا يا إن شاء الله بطلي ملو بانا إمو جلو كربيه مين وإنو كرسمايان صوص كيرني وإنو ديار صوص كسيداس أيو كسو بحي كريم كعملا للربا مركي يلبه كورك الله قصارتو يو سابوريت وقات اي ام عايه قرابي احساب ان بين سداس اي قصو بحان واوجدين هدا ايدي سو لويه دنك استوان كغدوديه واديغو باربيكيو بنانكا او سميساتايو كالي حب كان او قسيكو الا يدمار نواد لا سوتين سو هدا بيه دفن هاد كي كبحينا هلكاس اي كو دحين دفن بدن ملا بركي يري كحو اها لو جير اه وا عجركا عجركنا ملها فاد بدن مركو وان ديارنا يا مكان سو دياري يا ايام كده كسو الله بنا يا هدو الهي رالي كان نغدو قرابي احساب با انيقا ايا ايدي كسو الله بتاي البيه سيدان ايا كسو بحين سان هورا ايدي كوشاق وا اديقو باربيكيو غا اتكو دوبتاي بط انيقا بناك مو كسو دوبي كرين او دا انتراد دي دا مركا حد وان قرايا الهي هدو رالي كان نغدو هل كان وحنكو قرايا سو كني ادو غيدين حتى ان ودياري سو هكا وخان سارنا بريس كني خير دكر أولا نقايا عقارك لنتان جي سارنين إن شاء الله وحيرو عن صلاة عن صلاة ذهب كاس أيام ودياري يدنا كلون صار نينا green beans وغا green beans حان كلون صار نينا بطاطيين نشيدنا حساب ما انت افر قواتكم ليه حان البه دوش قصارينا صوص كاني عن كسمية تشامبيونكا قرابي حساب با halkan waxaan ku diyaariyay saddex bootimir ah waxyaabaha la shiilayo caafimaad maaha ee badan halkaas xabooloobiga saddex timir iyo saddex burki malab kalaha aan idin tusay habkan u sameynayay bad video gooni oo aha gadaal ayaan ka soo gelin doonaa
halkan waxa diyaar inoogu ah soobkeeni halkan waxa diyaar inoogu ah waa hilibkii aad ogeedeen halkan u sameeyay bris aan extra virgin olive oil yar image un banku kariyay halkan waa patatiga guduudan ama sweet potato green beans iyo salad qofka markuu intaas ku afuro wax kale uma baahno waa afur iyo casho isku jira biyaha cadnaha lagu cabo sababtoo ah biyaha macaan caafimaad maahan soo afurka kadib naguma filna vitaminiskaas oo idil sababtoo ah maalintii idil ayaan gaajaysannahay markaad xoogaa neefsatid waxaad laqaysaa vitaminadaas oo idil waa inaad laqdid waa C vitamin waa D vitamin waa zinc wuxuu u fiican yahay immune systemka ayuu xoojinayaa iyo multivitamin qaraabi iyo xisaabba adduunka meel kastoo aad ka kala joogtaan waxaan idin leeyahay waara caafimaad cimri dheer cibaado suuban rabadaankan qeyrkeedana ilaahana soo aadiyo ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo rabadaanta soo socoto ilaahay intaan haysanna ha caawiyo ilaahuw intaan haysan meel dhow u soo dhig inta haysatana u barakee qaraab iyo xisaabba si aad ula socotid video kasta aan soo gelinayo subscribe-ka subscribe-ka waa importanti si aad video kasta aad ula socon kartid dadka igu cusub dadkii hore waaba ila joogaanba dadkii hore waxaan ka rabaa like comment iyo share dadka cusubna subscribe qaraab iyo xisaabba adduunka meel kastoo aad ka kala joogtaan waxaan idin leeyahay ramadaan ramadaan kariim bye